وعنا وناغسان دا وديال ميل والبوه جيوكتان كسو دوادة برنامج كفاقداد دوراركا معلومات كان وحانسي قطو ديران كو ايجي دونا توركيغا ميشا لغا كيني يهالك اللو ودا سعوديغا معلومات كان وحا قري عبد الرحمن محمد آذن وحان اذن كلو وداغي اناد عرقتان اسبار برنيكا وكسو مي يهالك توركيغا لغا كيني يهالك اللو ودا سعوديغا اذيغان عاد عرقتيدا دا قيبت خوصا نقلو وداكتو مهد سنهد معلومات كايا عبد الرحمن وحا وكوب اللابي labadan wadan waxaan u soo qaatay sabab la xiriira inay yihiin wadamo muraayad oo islaamka kuwaas oo taariikh ahaan iyo sidoo kale arimo kale oo u wandiinta islaamka xogtan waxay ku koobnaan doontaa qarnigii tagay iyo kan lagu gudo jiray oo kaliya waxaana isdul taagi doonaa wadan waliba sidii uu ahaa anagoo isbeddeladaasi ku saleynayna qodobada soo socda ay ka mid yihiin horumarinta dhinaca dacwada diinta islaamka horumarinta iyo garab qabashada wadamada islaamka higsiga uu mid walba uu higsanayo sidii uu noqon lahaa mid ka ciyaara darajo sare marka laga fiiriyo arrimaha la xiriira islaamka iyo guud ahaan caalamul islaamiba si aynu u dheehanno sirta ku daasoon awoodaha iyo loolanka maldahan ee ka jira wadamadan aynu gunta u daadagno annaga oo ku hormari doona dalka turkiga turkigu waxa uu ahaa xaruntii ay ku shaqeyn jirtay dowladdii cismaaniyiinta taas oo u dambeysay khilaafooyinkii islaamka soo maray sidoo kalena turkigu wuxuu ahaa xaruntii u dambeysay ee taliskii islaamka awoodii ay ku naaloonaysay turkiga waxay daciiftay bilowgii qarnigii 18aad xilligaas oo gaaladu ay isku dayday inay inqilaabyo ay ka sameyso dalka turkiga waana ay inqilaabtay sanadkii 1924 Mustafa Kemal Atatürk ayaa wuxuu aasaasay jamhuuriyadda turkiga reer galbeedku waxay la galeen ballan salka ku haysay in dib dambe aan loo maqal khilaafa islaamiga iyo sidoo kale shariicada islaamkana la tirtiro laguna shaqeeyo qaanuunka reer galbeedka iyo waxyaabaha la midka ah Mustafa Kemal Atatürk sanadkii 1925 wuxuu soo saaray qaanuun mamnuucaya shacaairta islaamka sida in gabdhaha ay xijaabtaan imaamada madaxa la saarto salaanta muslimiinta isku salaamaan iyo waxyaabaha la midka ah sidoo kale sanadkii 1928 waxa uu mamnuucay in shariicada islaamka la barto in afka carabiga lagu aadaamo ragga iyo dumarkana inay isdhexgalaan oo ay isdhexgalka ka siman yihiin iyo waxyaabo kale intaasi waxa uu sii dheereed mamnuuc ahaanshaha uu mamnuuc uu ka dhigay qofka turkiga inuu xajka aado muddo dheer oo 22 sano ah masaajidkii ugu weynaa ee dalka turkiga waxaa loo beddelay madxaf dadku ay booqdaan nin la yiraahdo Adnan Madri oo ra'iisul wasaare ka noqday dalkaasi kaas oo hoggaaminaya xisbul cadaalaha isagoo loolan doorasho ku jira ayaa uu raacay diyaarad hagaha diyaaradda ama pilotka ayaa u sheegay rakaabku inay isdiyaariyaan oo diyaaradda ay dhacayso cilad jirta awgeed ra'iisul wasaare xilligaasi Mastar Adnan waxa uu ballan uu ku qaaday hadii Alle uu ka badbaadiyo shilka uuna mar kale hoggaanka dalka turkiga qabto inuu ku celin doono islaamnimada awoodii Alle iyo qadarkiisii oo qornaa darteed wuxuu Adnan uu noqday shaqsiga kaliya ee ka badbaaday shilkaasi diyaaradeed waqtigu waxa uu isguraba waxaa dhacday doorashadii laga qorsheeyay waddankaani inay ka dhacdo waxaana uu ku soo baxay codayntii Mastar Adnan waxaana uu ku guuleystay majaraha inuu u qabto dalka Turkiga shacabka Turkidu waxay ku jireen nolol adag waxaana ay u heelanayeen qof mar qura ka sheekeeya Islaamka Adnan guushiisii kadib wuxuu shacabka u sheegay haddii ay dhalata bisha Ramadaan in laga aadaami doono guud ahaan masaajidada ku yaala dalkaani Turkiga laguna aadaami doono afka carabiga shacabkiisu waxay aad ugu riyaaqeen arintaasi halkii ay aad ugu xumaadeen reer galbeedka maadaama uu ka xoobsiibtay dal ay soo tababareen cilmaaniyadana ay muddo ku hayeen waqtigaani la joogo dalka Turkiga ma ahankii hore oo la dhalan rogay balse waxa uu ku dhisan yahay jaceyl diineed iyo difaacida dadka Islaamka aan wax yar ka sii ifiya dalka Turkiga maanta hoggaankan u haya madaxweyne Erdogan waxa aad loogu dheehdaa inuu yahay shaqsi ku faana islaamnimada kaas oo dalkiisa iyo dadkiisaba diin jaceyl ku haya sidoo kalena waa hoggaamiye in badan ka shaqeeya sidii ay Turkida u noqon lahaayeen dal hormuud u noqda islaamka sidii diinta loo difaaci lahaa loogana soo horjeesan lahaa dadka islaamnaceebka ayuu ka shaqeeyay sidii loo midayn lahaa dalalka islaamka oo ay isu garab istaagi lahaayeen difaacida dadka muslimiinta ah ee daafaha dunida ku dhaqan haddii ay soo wajahdo dhibaato ay u heelan yihiin u doodida qadiyadda islaamka sida arrinta walaalaheena falastiiniyiinta dalka Turkiga marba marka ka dambeysa waxa ka soo yeeraya baaqyo farxad gelinaya quluubta dadka muslimiinta ah waxa tusaale nool ah waqti xaadirkaani madhafkii caanka ahaa ee Hagia Sophia ee ku yaala magaalada Istanbul marka la masaajid dib ugu soo celiyay madaxweyne Erdogan macluumaadka warbixintan aan markaan ku eegna Saudiiga waddankani waa dal ku yaala galbeedka Aasiya oo ka kooban qaybta jasiiradda Carabta Saudi Arabia ayaa ah gobolka ugu weyn ee madax bannaan ee bariga dhexe kaas oo juqraafi ahaan gobolka shanaad ee ugu weyn Aasiya tan labaad ee dunida Carabta kadib Algeria iyo tan 12aad ee adduun weynaha
سعودي أربيا وحا حدود أوليلي هاي دالك جوردن وقوي وحو كاليلي هاي عراق كويد وحو كاليلي هاي وقوي باري قدر يسدو كلا بحرين إمارات كعربتن وحو كاليلي هاي حقا باري عمان دنكا كونفريد هالك يمن إيكا آديس دنكا كونفريد وحا لغاسو سوعي إسرائيل مصر يسدو كلا قعنك عذنبا وانا ودن كاليا إلي حيبتا بدعاس يسدو كلا حيبتا قعنك أو بدي دول كود وحو ككو من يهي لما دقان دول هو سي بورو سعودي أرابيا وإشا دقالها إغوين باريغ الدحيلا أكتوبر لباكو سيديد يوتوبانكي يدالك سيديد يوتوبنادي أدونك إغوين سعودي أرابيا ووضن دادكيسا مسلمين أيهين وحالغا سوسار النبيجين النبادقالين نحريس كوركي ساعات سيدو كلانا ووضن كويا لقوبون نقوة وين هدي أينو نهددك إسلامكا إيكو أبتر سادة إسلام نمدا وحاكويا لحرمينكي ووضن إسلامك ودا إلا شدو ما دام ويهي حرونتي إسلامك وانا ميد واجب نغا ساريها إن أينو ودا إلا لنو شرفتا إيا كرامدا سعوديغا أينو أدا دقنا قنتا ديغالك وربحنتا ومعلومات كاني كوقوري مستر عبد الرحمن وحويرا سعوديغا ووضن صومري تاريخ إيا مرحلة ذاكلا دوان وانا ودن حدون وآفورا شويهن بدن وما دا دعينا تاريخيه صومري بغرتو يدا سعوديغا وحان وحير كيفين دونا حوغا ير أو كسابسن سعوديغا سعودي عربية دي معاصر كا أها وحا أو أها ودن كدغ مدينة إسلام كا إسكنو حكم ما دمان شعائر تي إسلام كا وليبا دورا وحو أها ودن لغبر تشريع عاد إسلام كا ودما دا إسلام كان كعاوية حقا فافنت الدعوة دا إسلام كا وحو سعودي أو أها ودن حدون أو أه مبادئ دي يسيدو كلا مبدأ سلفيغا وحو أها ودن مر وليبا إسكو أركا كان أغسر رأيا مركا لغاهر ليا وحياباها كسابسان إسلام كا waa wadan qayb ka qaata caawinta dadka dhibaateysan ee ku dhaqan wadamada danyarta islaamka waxa uu siin jiray waxbarasho lacag la'aan ah arday kala duwan kuwaas oo islaamnimada huwan oo daafaha dunida ka iimaanayay waxa uu ka qayb qaataa horumarinta wadamada islaamka ee faqriga ah laakiin waqtiyadii dambe waxa ay u cagta saaraya hoos u dhacyo waaweyn oo ku iimaanaya qiimihii iyo sumcadii Saudiga uu lahaa taasi micnaheedu ma aan in wanaagii Saudiga ay aan kor ku soo xusnay gabi ahaanba uu burburay balse waa saadaan laga dheehan karayo waxyaabaha iminka socda arrimihii ugu dambeeyay uu ku kacay dhaxal sugaha boqortooyada Saudiga Maxamed bin Salman waxaa ka mid ah inuu furo goobo qoob ka ciyaar lagu sameeyo oo ku yaala Saudiga inuu dhiirigeliyo isdhexgalka ragga iyo dumarka ee ajaanibta kala taas oo qayb ka noqotay in isku meel ay qoob ka ciyaar ku wada ciyaaraan haween iyo rag in wadanka uu ku casuumay dadka ugu xunxun ee caanka ku ciyaarta dansiga إن u beddelay boorarkii ku dhagnaa wadada aada Madiinatul Munawwara taas oo ku qornayd waxa kaliya gali kara dadka Islaamka iyadoo iminka hadda loo beddelay aaga xaramka sidoo kale waxa uu sameeyay xarumo shaleemooyin ah oo la isugu yimaado waxa uu mamnuucay in mikrofoonka salaada kor loogu qaado waxaana uu diiday in barnaanka laga maqlo Qur'aanka iyo salaada marka la dukanayo in ay dawladdiisu ay ku dadaalayso in wadanka laga dhigo wadan loo dalxiis tago taas oo saameyn taban ku yeelan kareysa hawlihii islaamnimada inay ciqaab ay la kulmaan culimadii isbeddelay inay wax saxdo iyo sidoo kale in qadiyadda islaamka guud ahaan aad moodid inay ka sii xoobsiibanayso Saudiga haddaba waxa muhiim ah arrimahaas oo dhan inaan si fiican aan isha ugu hayno waayo adduunyada maanta isbeddelay iyo tartamo xoogan ayaa ka socda waxaana muhiim ah in aad la socoto dhaqdhaqaaqyada guud ahaan dunida ka soconaya macluumaadkan waxa uu gaar u yahay aragtidiisana ay tahay Cabdiraxmaan Maxamed Aadan bal adigana qaybta hoose aragtidaada ku reeb guud ahaan macluumaadkii gaar ahaaneed ayaan kaga hadlaynaa isbarbardhigga Turkiga iyo Saudiga halka laga keenay Turkiga iyo halka Saudiga uu ku socdo waana inta macluumaadkan kan xigeen tan ku kulmi doona nabadgelyo.